inaan maanta oo aynu munaasibadii sanad guurada taariikhda islaamka aynu u dabaaldegayno inay ku soo beegantay xafladan maasha allah quruxda badan ee umulisooyinkii jaamiciga ahaa ee dalkayga soomaaliland lagu tababaray maanta loo dabaaldegayo. waxaa sharaf weyni ah in miiska laba haween oo wasiira ah oo soomaalilandar ah inay miiska fadhiyaan. beri baynaan intaa haynin. waxaa sharaf iyo farxad weyni ah inay hablo soomaalilandarsa oo dhakhaatiira dr jina tolo meeday way yara baxday dr caasha, inay qaar kale joogana waa laga yaabaa, dhakhaatiir haweena oo somalilander ah oo dalka gudihiisa ku tababartay inay hoolkan caawa joogaan. waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko a midwife like khatra hormoodkiina oo ka timid dabadda ka timid waddankeeda ku soo noqotay si ay u tababarto the next generation of midwives oo idinku had nasiib u heshay. waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in somaliland maanta aynu ku faani karo inaynu calibarkaas qualitygaas oo midwives ah aynu dalka gudihiisa aynu ku tababari karo. waxaan xusuustaa markii aan cisbitaalka aan ku dambaabay aan furayay in marka wax la sameeyo qorshaa la sameeyaa, maxaad ku tala jirtaa, himiladaadu waa maxay, maxaad doonaysaa inaad samayso. waanay ku yar tahay inay dadku maskaxdoodu cabirto in qofkanu aanu rabin inuu lacag ka sameeye, laakiin inuu dad soo saaro. waxyaabaha aan himiladeeda waxaa ka mid ahaa inaan 1000 midwives 1000 umuliso Soomaaliland u tababaro. waxaa la 1000 ah oo seed kale oranaysa 1000 oo dalkuba qaadi maaye, maxay kala qaban Soomaaliland 1,200,300 way qaadaa, waanay u baahan tahay, waanay heli doontaa. wixii tiradii maalintaa la lahaa caqliga ma gasho, ma suurogelayso. waxaan filayaa iminka inaynu 1,200 tiradeennu ay gaadhayso 1,200 baynu gaadhaynaa. trained qualified midwives trained in Somaliland, waxay taasu ka marag furaysaa dalkeenna Somaliland inuu yahay dal ay ka suuro gasho in cilmiga intaa la'eg lagu tababaro, himiladeeduna ay iyaga ka soo dhalatay. waynu u baahannahay idinkoo kale, Soomaaliland way u baahan tahay, hooyooyinka Soomaalid way u baahan yihiin. waxaan anigu hadyad idin ma sido, laakiin duco weyn baan idin faraya, waan idin ducaynayaa hooyo. waxaan doonayaa in hooyada Soomaaliland 4 sannadood iyo dheeraadka ee aada gasheen, itixaamada aada gasheen, anatomigaa lagu baray, physiologigaa lagu baray, complications of laborkaa lagu baray, inaad uga faa'iidayso hooyadaas. dooni maayo hooyo Soomaalilandar ah, hooyo kasta meel kasta adduunka joogto, Vietnam may joogto, aydanka waa hooyo, hooyada kuu soo magan gasha inaanay dayac inooga dhiman iyo inooga dhimanin innaga oo siin weynay kalgacaylkii ay inaga mudnayd, siin weynay daryeelkii ay inaga mudnayd, iyada iyo ilmaheeda kalgacaylkii iyo aqoontii lagu kala badbaadin lahaa ee midba gaarkiisa loo badbaadin lahaa waa inay inaga helaan. shahaado aynu gidaar ku dhajinaa waxba taramayso haddaanay qalbigeenna iyo gacmaheennu iyo aqoonteennu aanay hooyada u wada shaqaynayn. waxaan ilaahay idinka baryaya in ilaahay xooggiinaa soo xalaala, ilaahay idin barakeeyo. waxaan ilaahay idinka baryayaa
in hooyada ku soo magan gasho ee aad sacabada hoos dhigtaa ay noqoto hooyo ka hesha daryeelkii iyo kalgacaylkii iyo xanaanadii lagu baray deynkaas wuu nagu wada maqan yahay. Waxaan xusuustaa October 1960 oo markaan ka qalin jabiyey when I became a midwife. By the way, and Wazir Shukra Haji Bandare, Tirudene Kamitai, she's also a midwife, by the way. Wa hagen away. Waham Hususta Malinta Ingris Bell Eaterbury, Huya Ingris Bell Eberry, Isman Lahain, Wadan Kaga, Somaliland. ayaad arki doontaa intaasoo umuliso oo jaamacaya oo dalka gudihiisa Soomaaliland lagu tababaray ayaad arki doontaa. Ilaahay igu simay 61 years later, 61 years ayaan midwife ahaa. I'm proud to be your colleague. I'm proud that you are my colleagues. And I'm proud that you're a product of my country, Somaliland. When the intraina yahoyo, the next 61 years we kusugayan, haka achisin, haka dalin, yan lugudit san, si birsa akonta, kalgailka manta yihisa hadu haiso, you marnaba yanu kayarani. Wahindona ya inad ngotan, the change makers. Maternal mortality of the Somali woman is the highest in the world. Ma eclampsi nanka atkay. ما antenatal بينان سمين كرين ما obstructed labor بينان diagnose كرين كرين ما fetal distress بينان ايا نغا قرسومي كرا ما pupil infection بينان سوغنائين هوي دا سو نغا دمتو مركينو قلب كون دي فوينو. We can save lives. We have the knowledge to save lives. We must have the determination to put it into practice. إنغون او ايغينين تانو ملعق باي هيساتا تنو مسكينت با تنو مي باي كاتيميت تن يا كاني هوي و هوي المهاي سدانا قيمو ليا اين او شقينو دال او شقينو كالكايل او شقينو سي اقوني كودا هانت هاي اين او شقينو و هندونيا اين اي طبن ميس او كالا اين انكو اركو وزيرو كابدا هل دبانا كابدا دخاتير كابدا umulisooyin iyaguna gaaray the PhD oo dhaqtar ah inaan ku arkaan. I want tables, don't my miss kaliya oo wax qaada. Waxaan rabaa dalku inaan meel baa soo bitaacno, meel walba waa inaan ka soo bitaacna inu wanaaga tusna. Markaan anigu wadanka hayay 61-kii dhowr iyo 20 bilood ba igu qaatay in mushahar la siiyo, bilaash baan u shaqeynay. Waxaa la oran jiray maxaad ka guraysaa oo mushahar baa lagu siiya. ملعق بعضو باهن تهي آدم دختر سوك غريقيسة سوك ماها أباها ميلا دو هويتي واحد عن تاوكو غاياي واحد ما هدان كتاقو وان اوغتاقو مشاهر كيل ايما بلابنا المشاهر لايما سين الباب كاسو نغا حرمية انا وانو اتكيسان ايا لابي يلواتن بلود ايا بلا لعقو شغيني هبين كي يلو ييرا انا لا ييرا يونفو ما هايستو مشاهر ما هايستو دريتش مليهي مقع تايتل مليهي لكن سوى شقيني وشقيني to keep that door open for women. هذيك لو نغحد بلها وها وزيرك عفمات كإبريغاس حمر فريي وكما هما هي هدي هي قيلو نيف وين دلابا ما أموسا كده لسا إن انتنيري نا قبر دنيري شهاد مية كوبا بسا أموليسا قبر دو فولان إيسا شهادة إني كوبا بسا وحي أوها يستني إنه شهادة داس إنه قبل دمر كي فولنا يستني كوبا بنا أقانت إنه كذا لأن ما قرنا يعني مفهم كرو كاسوك اللي دم أبو فهمين الله بيا الله تم برد بيكو قالت ما كان نكت جواي هذا الله باتن صلوات بن سوق but I will stay here أيكو قالت مركا وحيا بنا بين كهرباء دونا نية شبيودن كدعين انت اللي اني يالو انت هيدو نحريسة هو يدو اياشا تاسينو كاكا اتكانينا
تاسين قيمهنا كم وتشين كرا تاسين واجب كنا وقصو بحي كرا هو يوانين دعائنيا and I'm so proud of you خطره thank you for coming back to Somaliland and thank you for training such brilliant young midwives وحن أدي أدو غفر حسنا هاي إن دكتور ديري إريك ويسكنوا أودا برا ذيكي هذا النقطة تبارك دخاتيرتا هي هذا النقطة وهيلنتا تبارك أم لسوينك يكال كالي ياش إلا يا نوك هذا يا دكتور ديري إريك we need more like you أكبر السلام يا والسلام عليكم ورحمة رحمة الله وبركاته long live Somaliland and long live midwives this is our time this is our year this is the year of the midwives And you have become part of a great family of midwives. Welcome to midwifery. Thank you.